war degdeg daawadayaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa cashir lama ilaawaan u dhigay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab waxaana cashirkaasi loogu dhigay deegaanka Gudha nala daawada ciidanka oo gubay gaari ay waxyaabaha qarxa ka soo buuxiyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab قيعة هلع آد أركتين وقاري نبديدكو أي كسو بوحيين وحيابها قرحة أو أي دونيين إن أي كويران فريسمها عيدان كحوق دالك الصوماليات أي كسميستين ديغان كقوداء وحينا عيدان كو أي مانتا 10 لم إلاوان هو ديغان كوحدة أرقاق حسادة هي الشباب إلا سيديتني أفر نغر قبو أو كترسان كوحدة نبديدك أي هالكاسي لغو ديلي ترى انتا لأغنا والغو داوعي waxayna ciidanku ay ku guuleysteen in banaanka magaalada ay uga saaraan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab dagaalkii maanta uu ahaa mid kamid ah dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay deegaanada Jubbaland ay ciidamadu waxa ay ku guuleysteen isgarabsanaya in ay banaanka magaalada uga riixaan kooxdii soo weerartay deegaanka Gudha haatan oo xilli habeenimo oo idin la hadlayeen meel u jirta 12 kiiloomitir deegaanka Gudha ay ciidamadu ku sii raacdeysanayaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab saraakiisha ayaa inuu xaqiijiyay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dileen 280 lagar qabo oo ka tirsan nabadiidka waxayna ciidanku gacanta ku soo dhigeen hub iyo saanado military oo ka carray nabadiidka Al-Shabaab saraakiishu sidoo kale waxa ay sheegeen in ay dileen horjoogayaal ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab waxaana horjoogayaashaasi kamid ah madaxii sirdoonka deegaanada Jubbaland oo goobta ku geeriyooday watigna ciidankii argagixisada Al-Shabaab sidoo kale waxa goobta lagu dilay laba horjoogo ajaanib ah oo u kala dhashay Morocco iyo Nigeria iyadoona ciidanku ay sidoo kale ay ku guuleysteen in ay gubaan gawaari dagaal oo ay nabadiidku ku soo weerareen deegaanka Gudha dagaalka oo bilowday saaki aroornimadii soo gaarayna ilaa maqribnimadii caawa ayaa waxa uu ahaa mid si weyn u culus waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay guud ahaanba ku durduriyeen kooxdii nabadiidka ahayd ee doonaysay in ay deegaanka gacanta ku dhigaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaasatan commandoska danab kuwoodu specialka ah ayaa u daatay goobihii nabadiidku ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan waxaana ciidanku u suura gashay inay gabi ahaanba cagta ay mariyaan kooxdii argagixisada ahayd ee la wareegay deegaanka Gudha haatan ay idin la hadlayo deegaanka waxa si weyn gacanta ugu haya kana ariminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha Jubbaland wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in haatan magaalada banaankeeda meel u jirta 12 kiiloomitir lagu sii raacdeysanayo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab waxaana wararku ay sheegayaan in maanta ilaa muddo 5 jeer ah inay soo rogaal celiyeen kooxda nabadiidka ah iyaga oo doonayay meedad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo dhaawac ahaa inay ka qaataan goobtii lagu dagaalamay balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka biyadiiday inay qaataan ama ay jiitaan meedadkii kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab looga dilay dagaalkii Gudha ee maanta sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in gabi ahaanba ay soo afjaraan kooxdii doonaysay in deegaankaasi ay gacanta ku dhigaan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyay in dagaalkii maanta uu ahaa dagaal si weyn u culus kooxdana ay 3 jeer 4 jeer ay soo weerartay deegaanka kadib markii banaanka looga saaray balse ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa jilibka u dhigay una diiday inay gudaha u soo galaan deegaanka Gudha waxayna sidoo kale ciidanku ay ku guuleysteen in 280 meedada ay ka reebtaan nabadiidka Al-Shabaab iyo dhaawacyo aad u tiro badan sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku raad joogaan goobtii ay weerarka ka soo qaadeen nabadiidka Al-Shabaab waxayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay inoo xaqiijiyeen in saacadaha soo socda ay tagi doonaan goobihii laga soo abaabulay weerarkii deegaanka Gudha lagu soo qaaday taliska ciidanka xoogga dalka oo war ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay ayaa waxa uu xusay taliska in qasaare xoogan la gaarsiiyay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyadoona ciidanka xoogga dalka ay ku guuleysteen in goobo hor leh oo ka tirsan deegaanadaasi in laga sifeeyo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab xogta aan ururinay ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidanku ay ku gacan sareeyeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Gudha waxayna ciidanku sidoo kale ay ku guuleysteen in gabi ahaanba ay xaqiijiyaan amniga deegaanadii maanta lagu dagaalamay
hambalyo iyo bogaadin waxaa diray madaxda ugu sareysa ee dalka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre iyagoona ciidanka ku bogaadiyay kaalinta iyo doorka ay ka qaateen dagaalkii adkaa oo maanta ay la galeen kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale ka hadashay guulihii maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalkii ugu adkaa oo ay la galeen kooxaha khawaarijta ah Al-Shabaab. dagaalka oo ahaa dagaal aad u culus ay ciidamadu waxa ay ku guuleysteen in guud ahaanba ay deegaankaasi banaanka uga saaraan kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. taliska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin in goob kasta oo ay ku soo duulaan nabadiidka in ciidanku 10 lam ilaawaan ay u dhigi doonaan khawaarijta Al-Shabaab. taliska ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ciidanka xoogga dalka ay haatan ku raad joogaan firxadka kooxdii soo weerartay deegaanka Gudha waxayna wararku intaasi ku darayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiisha Jubbaland ay haatan gaafuureegayaan goobihii ay ku dagaalameen ayaga iyo kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab. mid kamid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaasatan kumaandooska danab oo xiriir dhow la sameynay ayaa inoo xaqiijiyay in xilligan oo habeenimo ah in ciidanku ay sii raacdeysanayaan kooxda nabadiidka ah wuxuuna xusay in 12 gaari oo kuwa dagaalka ahna ay ka reebteen kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. taliska ayaa sidoo kale taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu xusay in ciidanku aysan salka dhigi doonin ilaa ay ka ciribtiraan kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. dagaaladii ka dhacay deegaanka Gudha waxay ahaayeen mid kamid ah dagaaladii ugu xooganaa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ay oo isgarabsanaya ay la galaan kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab. waxaana jira jab xoogan oo la gaarsiiyay nabadiidka iyadoona nabadiidka loo diiday inay qaataan meedadka iyo dhaawacii tirada badnaa ee looga laayay deegaanka Gudha. haatan idin la hadlayo gurmadkii ugu tirada badnaa oo ka tirsan ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sii jeeda goobihii ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya kuwa Jubbaland iyo kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab. saraakiisha ayaa sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in ciidanku ay haatan ay ku sugan yihiin magaalada Gudha iyo deegaanada ku dhow waxayna saacadaha soo socda ay bilaabi doonaan howlgal xoogan oo ka dhana kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab. guud ahaan waxaa degan goobihii ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ama gadaal ay ka kaabayaan kuwa Jubbaland waxayna haatan wararku sheegayaan in ciidanku ay guud ahaan baxsiliyeen goobihii lagu dagaalamay. dagaalkii maanta oo ahaa mid kamid ah dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay deegaanada Jubbaland ayaa ciidanku sidoo kale waxa u suura gashay in ay bartu ku dilaan guud ahaan horjoogayaashii ka tirsanaa kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab kuwaasoo ku soo duulay deegaanka Gudha waxayna ciidanku sidoo kale ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad aad u tiro badan oo dhaawac ah oo ka tirsan argagixisada waxaana maleeshiyaadkaasi ku jiray ilmo yaryar ee soo qaldeen nabadiidka Al-Shabaab. guud ahaan deegaanada Jubbaland maalmahanba waxaa si xawli dardar looga soconayay howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ciidankuna waxay howlgalladaasi ay ka gaareen guulo aad u waaweyn iyagoona jab xoogan gaarsiiyay kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab. gobolada dalkana sidaas oo kale waxaa ka soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladaas oo lagu la dagaalamayo kooxaha khawaarijta ah Al-Shabaab. shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose ayaa kamid ah goobaha sida weyn ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan howlgallada adag ee lagu la dagaalamayo kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. deegaanada dhaca dhulka xeebta ee labada shabeelle ayay si dardar looga soconayaan howlgallada waxaana jira khasaare iyo jab xoogan oo la gaarsiiyay nabadiidka Al-Shabaab. taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ah Al-Shabaab wuxuuna talisku xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u diyaarsan yihiin goob kasta ay ku sugan yihiin nabadiidka in lagu duulo bartana lagu laayo. daawadayaal wixii ku soo kordha howlgallada culus ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka janalkeena ayaad ka daawan doontaan. fadlan muuqaalka meel dheer inoo gaarsii janalkana subscribe inoo dhesaad ula socoto guulaha iyo howlgallada ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka iyo wararka kale ku saabsan arrimaha siyaasadda dalkeena.